الله الرحمن الرحيم مجعي وعبد الله علي وحنا هاي مشرح مذا هوينة دولة جولات كصومالية الجبلان وحن دمع سنة هاي مان تينان هلكان إذن كلا وذاقو شير جرايد أو آن دونيو إن آن إذن كلا وذاقو إن وحيابيه قدن بي دورة شوين كجبلان كدعايو إيا موقف كي يكو آدن أركاس إن سيدات اكتهين وحن أتاقنا هاي een xilka ugu sareeya dawlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland een waxaan ku hawlanayn magaalada Kismaayo aniga iyo musharaxiin kale ee isbuucyadii ugu dambeeyay in la helo jadwal siyaasadeed oo ka duwan midka madaxweynaha hore ee dawlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland ee jadwalka iyo process-kaas garab socda kaas oo aanu ujeedadeeda ahayd inaan isku keeno dadka musharaxiinta ah in la sameeyo nidaam lagu tartami karo oo cadaalad ah oo aan iskaraabiya ahayn oo dadka u dhaxeeyo lagu tartamo la soo saaro shakhsi dadka reer Jubaland ay codkooda aqlibadeed ay ku doortaan hawshaasi wax badan ayaa inooga qabsoomay waxaanu shaacnay guddiga doorashada waxaanu sameeyay guddiga kale waxaanu ka shaqeynay in baarlamaanka la soo xiro waxaanu diyaarinay goobtii doorashada lagu qaban lahaa marka waxaan isleeyahay gabagabadii hawsha ayaanu ku dhaweyn waxaan rabaa inaan idin la wadaago hawsha waxaa ku yimid fashilad kaga yimid dhanka dawladda federaalka ah gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaan rabaa inaan la wadaago dadka Soomaaliyeed iyo taageerayaasheeda ujeedada aan anigu u tartamayay waxay ahayd in isbeddel uu ka yimaado Jubaland waddadii iyo wadiiqadii loo mari lahaana waxaa isbaara u dhigtay oo ugu talagalay inuu keligii ku soo noqdo madaxweynihii hore Maxamed Axmed Maxamed Islaam hase ahaatee process-ka kale aanu sameynay waxaa maalmihii ugu dambeeyay dadaal badan ku bixiyay in afduub lagu sameeyo xafiiska ra'iisul wasaaraha annagu marka ujeedadeenadu maaha in intaanu diidno caana shubka Axmed inaanu ogolaano caana shub Xamse uu ka shaqeeyey waxaanu doonaynaa waxay ahayd in doorasho loo tartamayo oo madax bannaan oo daah furan in la helo nasiib darro sidaan sheegay tii ayad ahayd waxa caqabad ku noqday dawladda federaalka gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha shuruud ayuu ku xiray ra'iisul wasaaraha process-ka sida uu u dhici lahaa oo ah qofka isaga uu raba haddii uusan soo bixin in uusan helaynin aqoonsiga dawladda federaalka taasi marka waxay kala shaki iyo tuhun badan ay ku abuurtay dadka musharaxiinta ahaa ra'iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa waxay in badan ku dadaaleen in dadyowa kale hawsha qaybta ka ahaa la hor istaago sidaa awgeed hawshii aanu ka shaqaynaynay maanta waxay maraysaa meel fooda ah meel ay tahay in hal shakhsi oo keliya haddii uusan soo bixin process-ka aan taageerada dawladda federaalka aysan helin haddii marka ay sidaa tahay oo qof xagga laga soo magacaabay la doonayo in shaqada halkan loo dhiibo waxaan isleeyahay sida ugu habboon waxay ahayd in la soo magacaabo gudoomiyo gobol ama gubernatore in la soo magacaabo laakiin in annaga dusha nalaga saaro qof kor laga wato oo nalagu maaragtay caqabadeeyo waxaanu ka doorbidnay in aanu qayb ka noqonin foodada ay ka shaqeysay dawladda federaalka waxaan kaloo rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego in isbeddelka Jubaland uu cagajiido in Axmed Maxamed Islaam uu waqtigiisa dhamaaday dadka deegaanku ay meel adag ka taagnaayeen dadka Soomaaliyeed ay meel adag ka taagnaayeen in uu dib u soo noolaado doorashada horteed waxaa sababay siyaasad xumada dawladda federaalka ah ayaa sabab u ahayd haddana in process-kii socday ee parallel-ka ahaa ee aanu rajaynaynay in musharax ku soo baxo isagoona inuu fashilmo waxaa sabab u ah siyaasadda dawladda federaalka gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha sida awgeed waxaan rabaa inaan u sheego taageerayaasheeda iyo dadka Soomaaliyeed
rabitaankaygii inaan musharax madaxweyne Jubbaland aan ahaado kama tanaasulin. Sababtoo ay tahay ma aqoonsani wax alaala wixii Jubbaland iyo Axmed Xan Islaam isku doorto, sidoo kalena wax alaala wixii fooda ah xafiiska ra-iisul wasaaraha dhankiisa ka yimaado oo howlihii aan wadnay lagu carqaladeeyo iyaduna ma aqoonsani. Waxaanu wadaynaa wejiga labaad ee hadafkeenna oo ah in la xoreeyo deegaanada gacanta dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliyeed ka maqan. Waxaanu wadaynaa dadaalka ah in Axmed Maxamed Islaam iyo siyaasadiisa dadka reer Jubbaland ee soo daashatay ee daciiftay lafteeda in meesha laga saaro. Waxaanu wadaynaa dadaalkeenna ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya siyaasad xumada ay ku ragaadisay dadka reer Jubbaland iyaduna in meesha laga saaro, in la helo fursad lagu wada tashado, la isaga yimaado, wax dadka anfaco oo munaasab u ah dhammaantood in la helo. Taas ayaanu ka shaqaynaynaa. Waxaanu rabaa in aan mar kale u sheego taageerayaashayda iyo dadka Soomaaliyeed jeinta samaha jecel in dadaalkeena halkan uusan ku hari doonin, in aanan marnaba ogolaanaynin in aanu ka gaabino wixii aan naga filayseen. maalmaha soo socdo hadduu alla yidhaahdo waxaan idin la wadaagi doonaa tallaabooyinka xiga ee aanu qaadi doono. Waxaan rabaa mar kasta inaan idin xaqiijiyo maanan guuldaraysanin. Dadaalkeena ayaanu halkiisa kasii wadaynaa, marna ma joojin doono shaqada aanu wadno ilaa aanu ka xaqiiqsano isbeddel ka dhaca Jubbaland, isbeddel ka dhaca Soomaaliya, iyo ilaa aan xaqiiqsano in deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ee gacanta ka maqan dib loo soo celiyo oo dadku. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.